sida hore inaan taga mooyaan qofka ugu horeeya ayaa waxa walaahay oo billaahay oo talaahay aan noqonayaa naf iyo maalba gacmaha isqabsada ka doonaya inuu qabyaaladiidu ku dhex fasray idinka dhashay inaad dhagax ku dilabaan leh gobay liic waxa jabin baa la yidhi waxaan leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay waxaad ka taagnayd xaalad siyaasadeed taasi oo u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda haddaba waxaa khadka si toos ah ugu jeeda Xaliime Xuseen Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta uru siyaasadeedka ka oo ku sugan dalka dibaddiisa Xaliimo haddii aad maqlayso ugu horreyn ku soo dhowow telefishanka saan Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan ku salaamay xabsa oo waan ku maqlayaan Xaliimo kolli waad la socotaa xaaladda siyaasadeed ee dalka bal saad u aragto iyo fariinta maanta aad direyso runtii waxaynu galay xaalad aad iyo aad iyo aad u halis ah oo degdeg ah waana dee la arkayo 8 bilood baynu xaaladda ku jirnay wixii dhacay meesha yaalana khaladkeeda runtii 100% inaga leh xukuumadda iyo maamulka iyo ciidamada ayaa iska leh laakiin wixii dhacay waxa laga bartaayo dad soo kaban kara ayaynu noo arinta ka soo kaban kara Xaliimo kulli waad la socotaa dhinac waxa ka taagan mucaaradkii oo maxay ahayd toleedee murankii siyaasadeed doorashooyinka waxa jirta in buur la saaran yahay sidoo kale xaaladda ciidamada Soomaaliland waad la socotaa bal fariinta aad Xaliimo han diraysaa maxay tahay gobay liic waxa jabin baa la yiri waxaan dirayaa waxa weey fariintayd waxay ka kooban tahay saddex qaybood qayb waxaan u dirayaa qaranka Soomaaliland qaybna waxaan u dirayaa mas-uuliyiinta qaybna waxaan u dirayaa dumarka reer Soomaaliland ee jooga lixda gobol ee dalka qaybta aan u dirayaa waxay tahay shacabka waxaan u dirayaa dhalinyarada iyo wixii maanta qori qaadan karaya waxaan u dirayaa ha fadhiina halkaa fadhidaan fadhii maysaan la raaxaysan maayo waxa weeyaan duulaan cad oo de lagu soo qaaday qarankan weeyaan haddaydaan isdifaacin sidii raggii dhiigga idiin horeeya dalkan idiin xoreeya isu difaacina iska daayayna jirtaan magac lagu weersadaa noqon doonta waxaan leeyahay qoryaha qaata ciidanka qaranka isbata garab taaga kana baxa gobollada a ku jirtaan magaalooyin ilaa degmo ilaa tuulo fariinta xigtana waxaan u dirayaa dumarka reer Soomaaliland waxaan leeyahay naa raggeenni waa aragtaan ciidankeenni qaranka wuxuu u baahan yahay taakulo qaata ka baxa magaalooyinkoo banaanbax looma baahnay gawaadhida kora jiidda hore isa sii taaga sidaas uunbaynu ku hanan karaynaa sharafteennii iyo qarannimadeennii oo aynu halka aynu doonaynana uga madhadalan karaynaa ka baxa dumarka laftirkooda waxaan leeyahay ka baxa magaalooyinka isa sii taaga jiidda hore ciidanka qaranka ku sugan yahay waxaan leeyahay nimanka ka doonaya dalka inay maamulaan ama ururaha aadan ama xisbiya aadan ama madaxweynaha kuwa fadhiya imika aadan waxaan ugu yeedhayaa inay dareyska xidhaan waxaan u yeedhayaa ciro faysal madaxweynaha wax ka soo maamul haysta iyo 10 urure soo baxay inaa dareyska xidhataan oo idinkuna jeeda hore ood weyna iska xadirsaan baan ugu baaqayaa dadka barkiina idinka maamula barkiina kursigu ka dooraya haddaa is hortaaga weydaano hor socon weydaano mas-uuliyadda aad doonaysaan hoggaanka u dhufan weydaana kursi aad tagaysaan ama fadhiyaysaan ma jiro hadal una baahnin haddii kale waxaanu idinku calaamadin doonaa dad doonaya naftooda inay u raaxaystaan oo dadku shacabkiina u dhintaan iyo ciidanka qaranku inaad tihiin baanu idinku calaamadin doonaa waanu idinka ololayn doonaa waanu idin ceebayn doonaa ma sii joogi doontaan sharafku ma sii joogi doontaan dalka dhexdiisa waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha niyad jabina wax kasta adduunka way ka dhacaan aabayaashiin iyo adeerradiin baa dalkan xoreeyo nafta u huray iskala gurka iyo qabyaalada iyo tafaraaruqa iska saara xoreeya dalkiina idinkaanu idinku fadhina waanaanu idin garab taaganahay baan leeyahay waxaan ugu baaqayaa dood ahaan shacabka reer Soomaaliland maanta waa maalintii aynu mid noqon lahayn waa maalintii reer hibe laga bixi lahaa waa maalintii ninka wax tabanaya uu lati lahaa iyo dabadiisa dhigi lahaa waa maalintii aynu dalkan halkii uu joogay 8 bilood ka hor aynu dib ugu soo celin lahayn rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo mas-uuliyiinba madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqayaa inuu si degdeg ah wixii dhacay ummadda u soo bandhigo inuu haddaanu isagu iscasilaynin uu bedelo ninka wasiirka arrimaha gudaha Nuux Taanina uu bedelo oo labada nin sida ugu dhaqsaa badan uu bedelo ciidanka qaranka waxaan ugu baaqayaa in nin garanaya dhulka oo deegaanka bariga kasoo jeeda siibo gobolka Togdheer
إن لو تعرض إن إذا كان لجديكو قول لجيه هالكاسونين قرنا إياه هجد إيه هجان كرجل وده هلية يبقى شو قدلك رجسينا شو جو جيو وحن كراو جو بغينا كاهينو عسلو إنا كاهل جيس وهلكن واني وين ما تين وجيه محمد عرال الدور نك الله يراهدو هجيو هالك أيام أنا جو إسلامي هيا كوب بغيه إن حليمو كلي هذا دلك تبدي سايات كوس قطع هاي حليمو ما كيف قالنا صد يا دونا هنا جيت دهرة تكتو والله يا بالله تقدر كي يجيب بدل بان سليم بدل بان كوه يا إنك سوا ريمة بدل يجت داتسين هذا نادن تقرن كي يجلا وين جيت دهرة هنا تجمع ويا نقص كوه ريا يا وح والله يا بالله يا وطلها يا نقول يا نفيا ما أبا عيد أنا نيجا والله ده بقول إنت عيد أنا نقول شفت بانو نقول عيد أنا نقول هنتي دير كي يجانو لبعت تجرب عن خوف كوي بيا مخاطبة إلى هاي عيد كبلها رسالة بك مخاطبة بلها رست جلنا كري وح ويا جيت دهرة نستعجل لمبرو ما نكون نقول يدفع عدل كي محارو نقوله ويل كي يقول نلاش وكون نقوله يا ما ينادر كي محيط هاي هدي أنا ما أنتحر لماذا يعيش جو أود تعلمين وهي هي إن وقطبين حليمو سومالي لان شعب كذا هذا سياسة إن لك لقيبيو أي الله صار رح دقي هذا وفرت هود رس شعب سومالي لان محيطي وحوي ينتقنينا ديوده ينتقنينا ذي ضايع وحلو سمية وأنا لقى عقل بدي يميل لجو كلقيبي أنا ما يتشوجان مانتا مانتا كعمها إسخر صدق كدورة يين وقبيالة دي لو كل حصة شوي دي كده شيء نجح كده لبالي ما أنت كل سجى وحنا ولا رادين لأن كشيء ظهرت تريس سوق حداو وانوغو أولين دونا وانوغو شقي دونا ولا نينا كشيء ظهرت إسك حاضرين نحن كل سجى أورينا ولا وانا كمان عيلة هيكون دارتي